qaar ka mid ah madax dhaqameedka wax garadkaiyo cuqaasha mid ka mid a beelaha degmada ceelef weyn ee gobolka sanaag oo maanta kulan ballaaran ku yeeshay magaalada ceelef weyn ee gobolkaasi sanaaga ayaa ugu horeynba waxay xukuumadda ugu baaqeen inay wax ka qabato go'aamadii lagu gaadhay degmada ceelef weyn ee ku saabsanaa arrimaha nabadgelyada ee degmadaasi. Geesta kalena waxay madax dhaqameedkan waxgaradkan iyo sidoo kale cuqaashani ay gebi ahaanba ka soo horjeesteen shirka uu ku baaqay boqor cismaan aw maxamuud buur madow. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay jeef caaqil maxamuud nuux maxamed. Deegaankan oo sida la og yahay dhibi ay ka taagan tahay colaadeed waxyaabo badan oo iska daba imanaya inaanu halkan ka iftiimino ayaanu maanta isugu nimi. Ta u horeysa waxa weeye, deegaankan dhibtii ka dhacday waa la ogaa un dowladda iyo ummaddii isu timi go'aan baa la gaadhay oo meel baa wax la dhigay oo ballan bay lahayd. Ballantii dhowr jeer oo ka dambeeyey ayaa cidi jabisay mar walba wixii go'aamada ahaa ee dowladda iyo islaamka ilaahayba isla gaadhin. Waxaanu annagu halkan ka caddaynaynaa maanta go'aamadii annaga inay halkii la dhigay naga taagan yihiin, waxna aanaan ka bedelin kana bedelayn ilaa aanu quusanno oo waxqabad dowladeed ka quusanno. Taasaa islaamka iyo dowladda iyo ciddii danaynaysaaba ay nagu ogaanaysaa. Qodobka labeeyaa waxa weeye, shir baanu maqlaynaa la hadal hayo oo la leeyahay waxaa ku baaqay madax dhaqameed kuwii deegaanka ugu qabqabilaysnaa. Waxaan leeyahay, horta shirka waa goorma goorta lagu baaqaya? Xabadii baa socota oo laysla dhacaya oo aan weli joogsan nin xabadiisii loo ordaya oo wax dilaya oo gacmaha dhiig kula jira ayaa leh nabad baan haddana ka hadlaya, isma galaan labadaas. Shirka iyo cidda ku baaqaysana waxaanu leenahay, mid aanu u jeedno maaha, mid aanu ka qaybgelaynona maaha, mid cidi nagu mateli kartona maaha, bal dowladda laftigeedu dib ha isugu noqoto oo iyada laftigeedu bal cidda ay wax u diranayso ee nabadgelyada ayna leedahay haya mas-uulka uga ahee ka shaqaynaya dib ha ugu noqoto. Waxaanu arkaynaa ciidamadii qaranka oo la kala gurayo oo reero loo kala gurayo oo hub cusub iminka la soo siiyey in la keenayo deegaamadii lalahaa nabadgelyo ha laga xasiliyo. Dareer weynaa ka mid a waxaa la keenay ciidan sooca oo reerkaas, waxaana caddaana ciidankaasi markii uu xerada tababarka ka soo baxay inuu isku jiray, dabadeedna laba qaybood loo kala qaybiyey, intii habar yoonisna goof la geeyey, intii kale ee ciidana dareer weyna la keenay. Kow, sidaa loo sheegay boqor buur madow oo la yidhi shir buu ku baaqay, annagu waxaanu leenahay wadaantii geeleeda kaafidaa geel walaala kalkaasha eh, guriga iyagii aanu ka wada niil buu col ku shidayaa, mid dabadeedoo habar yoonis iyo habar jeclo wax ka qabatana ugama fadhino inuu wax ka qabto, uguna iman mayno, kamana raalliyihin in habar yoonisba la shirto. Waxaanu leenahay dowladey, war waxaad ku hadlayso iyo waxaad ku ballanqaado iyo waxa aad muujisaa ha iswaafaqeen. Waanu haynaa wixii aanu galay ee nala kula ballamay ee aanu qaadnay, waanu haynaa. Waxa noogu dambaysay dowladda iyo wixii uu heliyey oo nala yidhi maanta waxbaanu qabanaynaa, nimankaa gacan ku dhiiglayaashaa waanu keenaynaa, reer iyohow isdabrada sabirna muujiya naguna sima sidii baanu haynaa qaadnaanu haynaa. War wax nala hayaanu la'an haye. Waxaanu leenahay dowladdu wixii ay ku ballan qaaday sidii waayeelkii iga horreeyey bay yidhaahdeen, waan uga fadhinaaya haqaad. Ciidanka la sheegay waa jiraa, jabhaddu waa jirtaa, dowladda waa aqoonsanahay, waa dowladdayadii, waa dadkayay, waa xukuumaddayadii, waanu ammaanaynaa. Laakiin waxaanu ku saluugsannahay waxqabadkeedii iyo magaranaysaa shaqadeedii baanu saluugsannahay. Shirka uu ku baaqay boqor cismaan buur madow oo yidhi habar jeclo iyo garxajis baa shiraya, shir beesha yoonis ismaaciil khuseeya ama ay ka qaybgelayso ama cidi ku metelayso ma aha oo aanu diyaaru nahay. Boqor cismaan buur madow waxaa laga doortay degmada ceelef weyn,
waxa doortay reerka la yiraahdo biciid ee saad yoonis ka xilaf weyn joogeyna markaa waa taageeray xilaf weyn colaad iyo dagaal farsanood ka socdo isagu uu aabe u yahay ba ka socota haduu wax qabanayo tan waxa ka qabto taasmiyo taala maaha gabagabadii kulankaasina waxaa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha nabadaynta beeshaasi maxamed jaama xasan daaday oo dhankiisa sheegay inaanay qayb ka hayn isla markaasina aanay ka qayb gelayn shirka uu ku baaqay boqor cismaan ama maxamuud buurmadow u mahadnaqayaa beeshan halka isugu timi iyoon ismaaciil aniguna aan ka dhashay oo aan maalin qura intii dagaalkaasi dhacay ilaa muddada aan jebinin ballantii ay ilaahay la galeen iyo ballanti ay ummadda nebi maxamed ee reer soomaaliland la galeen aan maalin qura jebin aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa buur madow waxaan leeyahay garxajisa annaga ah annagaa garxajisa garxajiska uu hargeysa iyo uga hadla in uga yeedhi iyo burco annagaa ah annagana dhiiggayaga baad faraha kula jirtaa haddaanad dhiiggayaga faraha kala bixin shir garxajiso aad imanaysaana ma jiro mid in habar yoonis aad imanaysaana ma jiro waxaan ku leeyahay in badan baa dhiiggaas aad faraha kula jirtay ku soo noqo nabadda inta dhiiggayga kugu daadanayana shir garxajis leeya in lagaaga sacabtumo aad khudbad ka akhridaa waa waxaan dhacayn go'aankuna waa go'aankaa beeshu gaadhay dowladdan waxaan leeyahay go'aamadii aa qaadateen ee aa ku qaadateen axdiga ku qaadateen oo culimmadu joogtay ummaddu joogtay ha sidoodii ha u fuleen nabaddu cadow badan bay leedahay dowladdan waxaan leeyahay oo uu madaxweynuhu kow ka yahay mudane madaxweyne nabadda ceelef weyn cadow badan bay leedahay buur madow baa kow ka ah musaacidiin buu leeyahay saraakiil buu leeyahay hawlgalayaal hawlgelin buu leeyahay adiga ayaa maanta ay dusha kuu saaran tahay inaad arrintan wax ka qabato yuunis ismaaciilna nabaddii sidii buu hayaa cabdiraxmaan axmed ilasar star t v ceergaabo